isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa laga bilaabay qaadashada talaalka ka hortaga caabuqa COVID-19 waxana ka warbixiyay maamulka isbitaalka talaalkani iyo sida ay dadku u qaadanayaan. Ismaaciil Bariise ayaa warbixintan ku eegaya. Halkan oo ah isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho hadda waxa ka socda talaalka ka hortaga COVID-19 kaasi oo ay qaadanayaan dad u dhaxeysa da'dooda 40 iyo in ka weyn. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadkii qaatay talaalka ka hortaga COVID-19 iyo weliba holodeenada isbitaalka. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maalmihii la keenay dadka cuqdada ayay ka qabeen. Laakiin hadda maanta markii ma aragtay talaalka COVID-19 ay bilaad meel weliba goobaha isbitaalada oo dhan fail ayaa loogu jiraa. Hadda isbitaalkan xataa Xaawo Cabdi ee hadda aan joogno dadka fail ayaa ku jira. Hadda banaanka ay toban yihiin si ma aragtaye ummadda loo talaalana wacyigelin badan ayaa ummadda u baahan yihiin. Maanta waxaan u cadeynaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ah Maxamed Cabdul Qadir Gaadoo inaan istalaalay oo qaatay talaalka dowska ugu horeeyay AstraZeneca. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa sida dowladda Soomaaliya iyo dhammaan wasaaradda caafimaadku ay ku baaqday in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan talaalkan COVID-19. Runtii wax dhibaato iyo wax effective midna ma lahan, waa isturay, ma dareemayo. Alxamdulillah, hadda marka waxa la sheegay hadda halkan aan joogo in ay halkan ka dhowday Xaawo Cabdi Doorasho Cabdi, Allah u naxariisto, in maaragtay ay hadda ay sheegeen oo shaqo ku jira. Alxamdulillah, aad baan u faraxsanahay. Bulshada waxaan u dirayaa dadka qaraabada aan ahay iyo dadka bulshada xamar degan kusoo degan ee Soomaaliya dhammaan in la istalaalo. Ayaan ku dhiirigelinayaa. Waxaan ku guuleystay oo aan nasiib u yeeshay anigoo ah Mowlid Sheekh Maxamed Urur, ahna agaasimaha Kalsan TV qaybta Soomaaliya, inaan qaato dowsugan ama wejigii koowaad waxa waa talaalka COVID-19. Talaalku waa ka hortag. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amiin Yuusuf Qasaaro. Waxaan ka tirsanaa baaxadda warbaahinta, welibana qoryaasha sida aad ka ugu caansan ee baraha bulshada. Maanta waxaan ku suganahay isbitaalka Xaawo Cabdi, Ilaahay ha naxariisto, degmada Hodon. Waxaan u yimid inaan iska talaalo cudurka coronavirus. Talaalkan ma aha talaalkii ugu horreeyay aan qaato. 7:15 ayaa anigoo dugsi quraan dhiganaya ama dugsi hoose dhiganaya magaalada Baladweyne laga talaalay xanuunka la yiraahdo furuqa. Doktoressa Amina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Doktoressa Xaawo Cabdi oo sidoo kale la hadashay TV-ga Somali Cable ayaa sheegtay in ku dhawaad 100 qof ay qaateen talaalka maanta. Waxaan ku bogaadinayaa in ay qaataan because cudurkan cudur cusub waaye. Haddaad ka hortagtid wax yar, haddee wax yihiin aad ka hortagtid, hadhow wax weyn wax aad ka qaban kartid ma leh. Annaga isbitaalkeena Xaawo Cabdi waan bilaawnay. Ilaa ku dhawaad hadda 100 qofoodan la talaalay, anigaa kamid ah qofka koowaad oo istalaalayaan kamid ahay Soomaaliya oo dhan, shaqaalihii wixii oo dhan inaad istalaashiin, because adiga maanta haddaa istalaashay waxaad ka hortay adi nafsadaada isku difaacay, qofka kula jirana waa difaacaysaa. Waxaan leeyahay yaa la cabsanin, nin walba horta qadar uu leeyahay, qadarta Ilaahay qof celi karta ma lahan. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.